wafdi maraykana oo ay ku jiraan ilaa conton xildhibaan ayaa ka qaybgelaya furitaanka kulanka caalamiga ee lagu magacdaray kulanka shirka ammaanka ee munici kaasoo socon doona muddo saddex maalmood ah mas-uuliyiinta maraykanka ayaa doonaya inay muujiyaan taageerada ay u hayaan ukrein afar wafdi oo ka kala socda xisbiyada jamhuuriga iyo dimuqraadiga oo ay ku jiraan xildhibaanada sanadka iyo aqalka hoose wakiilada ayaa ku biiray boqolaal siyaasiyiinah saraakiil military iyo dulaansiyiin ka kala yimid daafaha caalamka kuwaasoo ka doodaya arrimaha ammaanka ee caalamka mas-uuliyiinta maraykanka ayaa sheegay inay wafdiga mareykanka ka socda u yahay kan ugu ballaadnaa ee ka qaybgelaya shirkan tan iyo markii la bilaabay sanadkii kun sagaa bqosadex iyo lixdankii duulaanka ruush ku qaaday dalka ugrein ayaa xoojiyay isbahaysiga nato midooda yurub iyo xitaa xubnaha kongareeska mareykanka ee ka kala socda labada xibi xilhibaano ka tirsan labada xisbi ee jamhuuriga iyo dimuqraadiga aya xildhibaano ka tirsan labada xisbi ee jamhuuriga iyo dimuqraadiga ayaa ku cadaadinaya madaxweyne john biden inuu si toosa ugu diro dalka ugrain diyaaradaha f l li yo toban shan xildhibaan oo waraaq u diray bidan ayaa ku booriyay madaxweynaha siday xogtan heshay jasiirada public siday xogtan heshay jariirada bolitic hase ahaatee xukuumaddu ilaa haatan go-aan kama qaadan arintan shirka ammaanka munjin ayaa madaxda caalamku kaga doodayaan qodobada muhiimka ee taabanaya ammaanka caalamka iyo kuwa gobollada